dowladda itoobiya ayaa ka jawaabtay eedayn ay dhowaan soomaaliya u gudbisay qaramada midoobay oo ku saabsan in ciidammada itoobiyaan ay si sharci-darra ah uga tallaabeen dhinaca soomaaliya waxay sidoo kale ka hadashay qorshaha ay ciidamadooda u joogaan soomaaliya iyo cidda iska leh go'aanka iyo xilliga ay ka baxayaan iyagoo sheegay inay mudo sii joogi doonaan nebiyu todla afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda e itoobiya oo waraysi siiyey laanta amxaariga ee b b cda ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha soomaaliya ee ka dhanka ah in ciidan itoobiyaan ay si sharci darra ah u galeen gudaha soomaaliya dooda la xidhiidha bixitaanka ciidamada ayaa in muddo ah soo jiitamayse laga soo bilaabo heshiis safgarad ah oo ay bilowgii sannadkan wada gaadheen somalilan iyo ethoobiya danjiraha soomaaliya u fadhiya qaramada midoobey abuukar cusmaan baalle oo ka hadlay kulan xaaladaha soomaaliya looga hadleeyey oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen mas-uuliyiinta qaramada midoobey iyo kuwa ka socday midooda afrika waxa uu itoobiya ku eedeeyey in askarteedu ay si sharciga baalmarsan u galeen gudaha soomaaliya etoobiya waxa ay muddo dheer ka mid tahay waddamada ciidamada nabad ilaalineed ee howlgalka atmis u jooga gudaha soomaaliya kuwaasi oo tir ahaan gaadaya saddex kun oo askari balse waxaa jiro ciidamo itoobiyaan ah oo lagu qiyaaso inta u dhaxaysa shan kun ilaa toddoba kun oo aan ka tirsanayn howlgalka kuwaasi oo ku sugan qaybo ka mid a soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa hadda doonaysa in labada nooc ee ciidamada ee itoobiyaanka ah isaga baxaan soomaaliya sida ay sheegeen saraakiili soomaali ahi dhowaan ayay ahayd markii la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha soomaaliya xuseen macalin oo ka jawaabayay su-aalo lagu weydiinayo bartegs oo hore loo odhan jiray twitter uu sheegay in dhammaadka bisha diseembar ay gebi ahaanba ciidamada itoobiya ka bixi doonaan dalka sababo la xidhiidha khilaafka labada waddan u dhexeeya afhayeenka u hadlay dowladda ithoobiya ayaa iska fogayay inuu jiro codsi gayimid dowladda soomaaliya oo ay itoobiya kaga dalbanayso inay ciidamadeeda ka saarto soomaaliya itoobiya waxa ay sheegtay in bixitaanka ciidamadeedu aanu qusayn keliya soomaaliya balse ay tahay arrin u taalla beesha caalamka ururka al-shabaab ayaa la xusuusan yahay in sanadkii lasoo dhaafay uu howlgallo ka furiyey gudaha itoobiya afayeenka ayaa sheegay in etoobiya ay qasab ku tahay inay qaato tallaabo kasta oo ay amnigeeda ku ilaashan karto oo ka dhanah soomaaliya shla jaanqaad shirkadda talesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal social midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlin gemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid numbarka gaaban